وشانتي برصات خفك كل أحد لايو هذا اللي واحة هاد لكن هاد مروضي ينكوسو إجارتي أو دربيك كاجيبي شبسكي للشبي كوي أكوفاني سينو حق ملاها شوان أنا كفرسي وراني ما عبسنا يو لكن وحنو ملاينا هذا غبري قاعد غداتي قبري والسك قوذي كرا دادا بس كوقاتا لكن قبري قاعد لقوذي أني قليلاي أد قليلايات بوقتي قاشيغا وحير أنكوشيغو بارك أبي قاعد دي إسك قداسي أنا قال لك هذا كره خوفك لو كهذا كره مال سانجع له. لا لو حكوا شيء كلامك سدوا فيجي وما هذا إلا يهدا. فإذاس فإذا يصير له إيشا. كلامك فإذاس إنه حي كتسيسا. كلامك إنه خسارة أو كخو. مرك ولا أنك عشان برسار لي لو حكوا بابي أنا ما نخانه. بل أدي وفكر أورا إنه كين. سأكو بابي إله نكاس. ولا أنا نك أنا جابوا الدليل كري. لكن وحفي عنا إنه كل تشيل. هدي أو كلن توح عاشي لهن دولة دم أو جلاني سوء وحيس اللي يبسده هنتي دي سنة وحى الله حل سارة يا دولة ده هدي كانوا واد أوكتاي إن أنا أنا جوب بره هناي دول كني كسؤول ليه هاي ويلي جينا وحى كهان وينا دول كان أو ليه هاي نكان إن أنا هوتيل وين أو عالمي أنك سمعيو جندالا غف كسؤال تمارو si ay hotelkay u soo degto oo ay ugu raaxaysato laakiin dulkan shambar saad ayaas kale wax walba ay ugu qaadatay waa in aan ninka dulka kala wareega magaci aad ii sheegayda maxuu ahaa Vijay Vijay waa in aad ii wacdaa ninka in aan la kulmo doonaya oo oo ma adigaba ciidankayga ninka wajigooda naxshada kantaala ku sameeyay ayagaaba nasiib lahaay mooye aniga waxaan damacsanaa wajigood qaarada indiya inaan ka sameeyo adigana ka dhex raadisid gobolka kantaala oo waa fiican tahay hadalkaaguna murti ayuu leeyahay waa markii ugu horeysay gobolkan aan ku arko nin rag ah sida aniga kale oo aniga waxa ilaha boon muhiimad inaan ka hadalno waa runta tayd intaan aanay ka hadlin adigu waxaan ka doonayaa in aad taadiga hadasho war adiga taad ma ka hadashid adiga ay wacdee ii sheeg dana hadiga leedahay waxaan ka doonayaa in aad ii shaqeydid waxa doontaan ku siinaya anigana aad ayaad ugu mahadsantahay midas mana doonayo adigoo kale inaan u shaqeeyo oo shanti barsaad ba waad u shaqeydaa maxaa jira midas aniga ay khuseydaa aniguna waxaan sameeyaa وحن قلبي جيجا كان هي استيان سميا قبان إني منا ما دونا إنا كشقيه سيدا إذا باني وحن يستو ولي جي ما يلا يمدين وأنا أسكب الدشا عادي أنا أطلع ذا هاي وراذي ما تغاني داني جا شرعي جي إيه الدولة ده بجيب كي أي كجران أيه جماعة ما غير صار أي كوين لكن أمر كي جا أي كشقيان aniga waxaan ahay raana waxaad sheegayso dhan xabadi ka dhex bixi lahayd ayaan ahay aniga waraanigana waxaan ma garanaysaa safety adigoo kale loogu talagalay in cadcad loogu jarjaro waxaad ogaataa gardaari haddaan cadeyn kugu helo safetyada inay afbeeli doonto aan wax lagu jari doonin waraa adiga hadalkaagu u batay waxaan u malaynayaa hadalkaaga in oo dhibaato kuu keena adiga qofka fantiisa madaxa ku wata dhibaato walba wax uma arko jaw maxaa dhacay isbatoore subaxnimadan xaggaygaa soo aaday maxaa saldhig ma wax ka jiro mise waxaan kugu socdaa su'aalaad inaan ku weydiiyo waad weydiin kartaa waxba kama qabo xalay raanaa kalaabkiisa ayaa waxaa guway qof waaba yaabe magaaladan weeb iska halaabday isla xalay gardiish maqasinkiisa ayaa la gubay waxaana guway qof raanaa kalaabkiisa xalay markii la guwayay adiga xaggee jirtay gardiish maqasinkiisa markii la gubayay adigu xaggee jirtay waraaniga su'aalad hayi weydiinin waxaan ku weydiiyay oo kaliya iigi jawaab wariyaha su'aalaadkaad i weydiisay ayaa jawaabteeda ee su'aasha aan ku weydiiyey
waraniga idigaysa waxaan haystaa cadeemo badan oo sheegayaan xalayg raana kalaabkiis markii lagu waayay adiga inaad meeshaas joogtay. Anigaba waxaan haystaa cadeemo cadeynaya gardish maqasiinkiis markii lagu waayay raana kaliyeyno joogin adigana aad joogtay. Sii xujira ninkaana wuxuu leeyahay raana kalaabkiis adigaa gubay. Xale ninka anaga iyo nala joogay isbatoor meel aan munaasab ahayn haddaad ushaada ku taagtid dhibaato ayaad kala kulanaysaa. Horyaa magacaygu waxaa la yidhaahdaa isbatoor magambade, meeshaan anigu aadana sharcigii si toos ah ayuu u toosayaa. Adigana waxaan ku leeyahay hadalladaada ka fiirso. Sharciga gacantiisa waxaa loo baahan yahay inay adkaato, looma baahna sida ushaadoo kale inuu jabo sharcigu. Haddana waad iska bixi kartaa. War awood aad ninkaas ku soo xirta haddaadna lahayn aniga maxaad iga soo doontay? Ii sheeg. Isdeji raana adiga, ninkaas xoog laguma soo xiri karo ee maskax ayaa loo baahan yahay. Dadka gobolka degannana asaga ayay raacsan yihiin. Maa sidaa mar hore u hadashid? Hadda adiga waad cabsatay, arrintaanna waxba kama qaban kartid. Hadda aniga ayaa wax ka qabanaya, waxaana arrintan u dhiibaya Baashkhaan. Waa kun Baashkhaan? Waa ninka Hindiya oo dhan ugu gaangastirsan, waana laga baqaa. I dhegayso Raana, waxaan ogolahay hawshii aad ii dirto in aan ka soo baxo. Ninka la yidhaa Fijena waxaad doontid ayaan ku samaynaya aniga, laakiin waxaa ka horeysa shalleg ayaad iska bixinaysaa. Adiga raalli ma tahay arrintaas? Laakiin i dhegayso Raana, ninkaas aad ii dirta shanta laga dohal rubi igu daro, ogow adigan kugu soo jeesanayaaye. Hadduu cabsi darteed Vijay shan lag iyo hal rubi kuu siiyo aniga xaggeyga ii imow, aniga waxaan ku siinayaa shan lag iyo laba rubi ayaan ku siinayaa ogow. Haa, hadalkaagu ma xuma. Asbuuca dambe waxaad ogaanaysaa inankaas gobolku ku nool yahay ayaan aadayaa. Indhahaagana waxaad ku soo arkaysaa lafihiisa oo is saarsaaran.